madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan ayaa maanta soo gaaray magaalada garoow ee caasimadda puntland waxaana garoonka diyaaradaha jeneraal maxamed abshir ku soo dhaweeyey dhiggiisa puntland siciid cabdulaahi deni madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ayaa kulmi doona waxaana kulankooda garoowa lagu wadaa inay uga wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo qodobadii ka soo baxay shirkii dhuusama reeb saddex oo aysan ka qayb gelin labadan maamul sida ila wareediyo ay sheegayaan kulamo kale ayaa ka dhici doona garoowe kuwaasoo goobjoog u ahaan doona madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan waxaana kulamada madaxda dhinac socon doona kulamo dhex mari doona siyaasiyiinta puntland iyo jubbaland si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadeed iyo kala guurka xaaladda doorasho ee uu ku jiro dalku madaxweynaha jubbaland safarkiisa garoowe waxaa ku weheliyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin cabdinaasir seeraar maax xildhibaan cabdirashiid senator fartaag iyo xubno kale oo ka mida golaha wasiirada jubbaland jubbaland iyo puntland midna lama aysan hadlin warbaahinta xorta si ay ugu faahfaahiyaan arrimaha ay ka wada hadli doonaan jaamac ciise maxamuud universal tv garow